gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa maanta kormeer ku tagay isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo Galmudug kaas oo ay ka jiraan baahiyo dhinaca adeegyada caafimaadka ah waxaana gudoomiyaha ay weheliyeen mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Galmudug ay kormeereen qaybaha kala duwan ee isbitaalku uu ka kooban yahay iyagoona ka warsaday bukaanada ku jira isbitaalka xaaladooda caafimaad iyo baahiyaha jira gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ayaa intii kormeerkiisa uu ku guda jiray waxa uu warbixin guud ka dhigay howlwadeenada isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo kuwa oo sheegay in ay jiraan dhibaatooyin la xiriira dhinaca adeegyada caafimaadka kuwaas oo ugu daran tahay in ay isbitaalka ka halaabeen mishiinadii lagu kobcin jiray caruurta dhiciska kuwaas oo haatan sheegay in hal mid uu shaqeynayo isla markaana uu yahay mishiinka kaliya ee la guud ahaan gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya kormeerka kadib ayaa waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay isku duwaha wasaaradda caafimaadka degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdikariin Abshir Ciise iyo duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale waarabnaan oo ku hadlaya magaca maamulkaba iyo magaca wasaaradda inaa u madceliyo labada hay'ado kala shaqeeya isbitaalka weynka Gaalkacyo MSF iyo IMC runtii muddo ay soo hayeen shaqadan haddana wali shaqadu fara kama qodna sida mudan mayr ku soo aragtay kormeerka ay saakay waxa jira baahiyo badan oo isbitaalka uu qabo oo qayb ka midana uu la xaliyay qaybna wali ay taagan yihiin insha Allah mudan mayr waxa rabnaa anaga wala jira wasaaradda caafimaadka maamulka dhamaan iyo hay'adahan ka shaqeeyaba inaan si wala jira ugu qareenno sidii loo baahiyo loo buuxi lahaa qaybahaas baahidu ka jirto u tiro badan ba marti galiya isbitaalku sidaa darteed baahiyaha jirana runtii waxaan rabaa inaan ugu baaqo walaalaha muxsiniinta iyo dhammaan in gacan laga geysto ay ugu horeeyaan ambalaas sidoo kale runtii nin maarta walaal muxsin oo horay ambalaas ugu deeqay ilaa khayr badan ha siiyo shil bay naga gashay mar kale waa la dayactiray maanta waa noo shaqaynaysaa wax weyn bay noogu fadhisaa walaalkii nagu deeqay oo dadkan bulshadan ku sadaqaysa waxaan rabaa inaan ilaahay ajir badan ka siiyo walaalaha kale muxsiniinta waxaan rabaa inaan raado walaalayaalow hay-ad ama dowlad waxay keentay kaliya ma aha dadkan bukaanka ehelka inay u adeegaan qofka ilaahay wax siiyaha ku deeqo isbitaalka inuu wax ugu daro marka qaybaha baahiyahaas halka ugu darnaa arkaynay ambalaas sida ka mid ahaa runtii muhiim u ah isbitaalka inuu helo ambalaas uu leeyahay oo aan kira ahayn loo goobo shidaalka iyo darawalka iyo dayactirka sidoo kale qaybta nunaidka runtii aada iyo aada maaragtay dhalooyinka ilmaha yararka lagu barbaariyo oo ah baahi aada u weyn mudug oo dhan aan oolin isbitaalka saddex baa taallay labo cillad baa ku jirta hal mid bay ku soo hareen oo dhakhaatiirtu waxay noo sheegeen shaloo kale iyo mar la mid a in shan cunug loo baahday wixiina hal dhala yihiin arrintaas waxaan rabaa inaa hay-adaha ugu baaqo si gooni gacanta ugu hayo isbitaalka waxaan codsanaynaa in emergency loo gado dhalooyinkaas sidoo kale qaybta u baahan in lakala qaado iyona baahi jirta weeye sidaasi lamid qaybta isolationka ama karantiilka iyadana runtii waa xiran tahay muhiim bay nahay inay qaybta la furo in gacan laga geysa codsanaynaa sidoo kale waxaa aada iyo aada markaan daraasayna loo baahan yahay xarumaha deegaanada in la furo waxaan ognahay docol iyo bitaale iyo deegaano badan lafdhowr ahaa saddex xigley inaysan shaqadii loo baahna aysan hayn ay xiran yihiin kii furanna uu yahay ku meel gaar in loo adeejiyey uusan ahayn adeegii lagu talagalaysa hayn marka iyo magaalada Gaalkacyo xataa isbitaalkan culaysadoo kale yaalna haddii deegaanada kuwa fogfog iyo kuwa dhowa xarumo ay shaqeeyaan marka kormeerkan ayaa imaanaya xilli ay soo kordhayaan bukaanada la keenayo isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo kuwa laga kala keenayo gobollada dalka Soomaaliya ee qaar ka mid ah dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya kuwaasoo haatan xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo isbitaalka guud ee Gaalkacyo Cabdirisaaq Maxamed Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliya Gaalkacyo.